wasiirka wasaarada gaadiidka iyo waliba hormarinta jidadka ee somalilan ayaa joojiyay isticmaalka mid kamid a gabarida laga isticmaalo deegaanada somalilan faysal fifa ayaa warkan magaalada hargeysa kasoo diray warsaxafadeedkan kooban ee kasoo baxay xafiiska wasiirka wasaarada gaadiidkae hormarinta jidadka ee somalilan cabdilaahiya bokor cismaan oo nuqulka midi soo gaadhay qolka warqabadka telefishink somalia kbo kuley guda hargeysa ayaa ha mid u digeensidan ujeeda gaadiidka fitista markaan arkay qodobkaaad wstagaadiidka ee xeer nombar lix yo konton slah labada kuniyosaddex iyo tobanka markaan arkay qodobka shan iyo labaatanaad faqradiisa sadeedaad ee xeernadaamiyaha dhismaha wasaaradaha iyo hayadaha xukuumadda ee xeer nambar sirowan sl labada kuniyo sdeed yo tobanka oo tilmaamaya wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku inay maamusho adeegyada isku socodka dadka iyo alaabahay islamarkaana xaqiijiso isku gudubka badeecadaha iyo adeegyada xamuulka ee wadanka markaan helay ayaa lagu yihi warsaxaafadeedkan warbixinta ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo tilmaamaya in gaadiidka yaryar ee loo yaqaan fidista ee qaadaa rakaabka dadweynaha u kala gooshay degmooyinka iyo gobolada dalku ay keenaan shiralka ugu badan maadaama wadayaashoodu ay yihiin kuwa aan xirfad lahayn sidoo kalena aanay haysan ruqsadda wadida gaadiidka dadweynaha markaan tixgeliyay ayaa lagu yidhi warsaxaafadeedkan baahida weyn ee loo qabo badbaadada nafta iyo maalka dadka taasoo laga maarmaan ka dhigaysa in lkala nidaamiyo gaadiidka xamuulka qaada iyo kuwa dadka qaada ee u kala gooshaya gobolada dalka soomalilan waxaa wasaaraddu soo saartay wareegtadan kow in wixii ka yar baabuurta loo yaqaana toyota nooha aanay qaadi karin rakaab u kala gooshay gobolada dalka laba in gaadiidka noohada aan loo oggolayn inay qaadaan rakaab ka badan toddoba qof marka laga reebo darawarka wada gaadiidkaasi saddex ciddii u hoggaansami weyda awaamirta wareegtadan waxaa lagu ganaaxi doonaa si waafaqsan xeerka waddamarista gaadiidka ee xeer lombar kontonlaada ku yoadeooaka allaa mahadleh وحنا ورس عفديت كان عبد الله يا بكر إسمان وزير كوزارة الجديد كي أورمانتة جديد كي لان أو محمد آدم فيصل في فتيفيجا سومالي كيبل أرجيسه